دمان حسبيه دي ورده ان اي كل رقمان حيركي انشحا اي وضا صحيحين وحانو باقو درينا تاقرياشا حسبيه دي ورده اي قرنكا ان اي اسكاقفو قادان وحكاستا وكهوري من اي دين تين اسلامكا يدغان كينا مانتو اي تاريخ دو تهي افريتو منكي بيشا تبناد لابد أن يكون يافري لاتنكا وحن هلكن كو قوانينا أنغو قد دا أنشحا يحلين تخلافاتك فرين كو سعوتا حزبية دا غرنكا ورادة سياسة دا يدامان تاقي رياشو دا وحن هلكن دي كو سو قد بينينا وحيابها لو باحين هاي إنا تفوريسان سيدا وقود أخصاها بادن يدو لقاليو وقتي دورشو وفودي نوكو سو حيا لون باهي هي ارمهن ان اد اهميه سيسان ارمهن صوصه كو دمان حسبيه ورده ان اي كو دقمان حيركي انشحا اي ولا صحيحين وحنو باقو درينا تاغرياشا حسبيه ورده قرنكا ان اسكاغا فوغادان wax kasta oo ka hor imanaya diinteena islaamka iyo dhaqankeena suuban saddex inaad xafiisyada ka durkisaan meelaha ixtiraamka leh sida masaajidada iskuulada goobaha caafimaadka maxkamadaha xafiisyada dawladda qodobka shanaad si loo yareeyo isku dhacyada keeni kara khilaafaadka taageerayaasha ina kala durkisaan xafiisyadiina xafiisyada xisbiyada ama ururada in la joojiyo aflagaadada miidiyaha la isu marinayo ay kow ka tahay caydu hadalada xanafta leh been abuurka iyo waxyaalaha la midka in la joojiyo burburinta boorarka astaamaha xisbi leeyahay ama urur leeyahay si looga fogaado isku dhaca taageerayaasha iyo ururada waxaanu faraynaa dhammaan maamulayaasha iskuulada iyo madaarista iyo goobaha waxbarashada gaadiidka dadweynaha u qaada ardaydu marka ay qaadaan ururada iyo xisbiyada waxay u qaadayaan ay qaadaan in ay faraan inay ka fujiyaan astaamaha xisbi ama urur gaadiidka dadweynaha ee ka dhaxeeya dadweynaha oo dhan si ardaydu aanay isku dhac ugu imanin waxaanu faraynaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee aanu xeer ku siinahayn in ay ka qayb galaan kambeynada iyo ololayaasha ururada iyo xisbiyadu leeyihiin in ay ololeeyaan oo ay xisbi ama urur gooniya u ololeeyaan oo ay ku bilmaan doorashooyinka waxaa kaloo aanu uga digaynaa gaadiidka dowladda ee lambarka dowladda leh iyagana in lagu ololeeyo qodobka ugu dambeeya waxaanu faraynaa dhammaan xisbiyada iyo ururada qaranka in ay qodobada aanu soo sheegnay fuliyaan haddii ay fulin waayaanna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga